kan alangkar kut kesune kunide sutane kuneba tala digarano kushi hatine shacbi ga magaalada barbar ayaa saaka sameeyay banaann baxay ku taageerayeen qodobka sanadeedkii madaxweynaha Soomaaliland ee 2020 ee uu ka jeediyay labada gole qaran ee Soomaaliland banaann baxan oo lagu muujinayay sida shacbiga Soomaaliland uga go'an tahay qarannimada Soomaaliland ayaa waxa barbar socday maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliland waxana si weyn uga dhex muuqday dawladda hoose ee barbar wakaaladda biyaha hamaha kaydka shidaalka iyo waliba shaqaalaha degada magaalada barbar sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnay laamaha kale dawladda sida wasaaradaha kala duwan gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana shacabiga ku labisan calanka Soomaaliland isla markaana sitay sawirada madaxweynaha Soomaaliland ay socod dheer oo lugu ku soo mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Barbara kuwaas oo muujinayay dareenkooda ku aadan sida ay uga go'an tahay qarannimada Soomaaliland ugu dambeyntina waxay isku soo biyeeshubteen fagaaraha khariyada magaalada Barbara waxana halkaas kala hadlay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Barbara ee shacabiga maanta kala qayb qaatay dareenka iyo muujinta qarannimada Soomaaliland waxayna ku dheeraadeen halgankii qadhaara ee loo soo maray Soomaaliland waxaynu halkan isugu nimi waa laba qodob oo waaweyn qodobka hore waxa weeye inaannu cid walba tusno ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan fariinteenna jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo xora oo xuduudaheeda leh qodobka labaadna waxa weeye inaannu taageerno maxay ahaytay khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka jeediyey sanadlihiisii labada gole ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteenna aynu wada taageersanay soo saas maaha waxa weeyaan waxaynu cod dheer ku sheegaynaa Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya laba dal oo walaaloo kala tagay weeye inaan la isku daaleynin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerada mugaya miisaan kale ee aynu isla barbar taagnay khudbadeennii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole ee qaranka hortooda walaalayaal maxay galabsadeen dadkii laga ururiyey Burcasheekh ee lagu laayay ama lagu xasuuqay xeryaha xoolaha ee barbare dhexdeeda ee xabal wadareedadooda ay halkan yihiin inaanu taageersanahay sanad khudbadeedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole hortooda noo farmaajo noo farmaajo noo farmaajo noo Soomaaliya noo Soomaaliya noo Soomaaliya Soomaaliland guul iyo gobonimo Soomaaliland way dhaqaaqday Soomaaliland muxuu ahaa waa madax bannaanaysaa madax bannaanideedna marnaba gorgortan lagama gelin karo sidoo kalena madaxbadaanideeda marnaba wada hadal ma gelayo sidii loo kala tegi lahaa haddii laga wada hadlayo ee laba qaran oo wada jira aynu u noqon lahayn waxba kama qaba shacabka reer Soomaaliland iyo madaxdiisu toona maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo go'aansitaankeenna reer berberena waan ku hambalyeynayaa dareenka ay ka qaateen iyo khudbadda madaxweynaha qaranka Soomaaliland laakiin waxaan isu taagay yacnii dhibaatada maanta uu ina gaarsiiyey ubaxadka ayna taago ee wilaha maanta indaba socdo waad ogtihiin in sida ay sheegeen mujaahidiinta iyo madaxdeedu ay sheegeen waad ogtihiin inta meelood uu isu keen taagay ilaa maantana ina daba socdo waxaan leeyahay halkaas aynu ka wadaynaa waxaan leeyahay fandhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal soo hadal qaadkiisa xun waxaynu sheegaynaa cid kasta oo Soomaaliland jecel inuu halkiisii go'aankii ka sii socdo sidoo kale in aynu taageersanahay khudbadii iyo go'aankii uu ka qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu farmaajo oo dabada ugu xidha nin kale uu hargeysa ka soo dego bilowgii halgankii dib loogu xoreeyey dalkan oo ay dhallinyaradii dhulkii beriga la odhan jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliland ay taliskii macangaga ahaa ee markaa xukunka hayay ay kala hortimi dhagax kadib markii loo dulqaadan waayey ficiladii uu samaynayey maalintaasi waxay inaga mudan tahay xus iyadoo dhiig ku daatay iyadoo in badan loo xidhay iyadoo in badan loo cadibay
وانا سببتا اينو مانتا هالكن لباتن كي فبروري لباتن يا لباتن اينو تاغن هاي حكومة دينا وهقامية مدحوين موسى بيحي عبدي تيو شريتو ميدوغا افريكا مدحوين رئيس الوزراء دالك اينو تشاركن هاي كاين الدبا السعودية كونفر مدحوينها كا وهرتو ذا كيري إنو يهي مدى إنو كبر برتاغن هاي مسلح سدي أريل تي في بربرا أذيق عصب إيش الكدة الدهب شيلي إيه الدهب هذا ما معمل أذيق أن عصب عصر غاهي وحا وكو سهلية إن أذيق وشوغ بوريغا غاما وسا قوبتا هذا الشقو اللعب وحا وشيد أصحابتا ذا يهي الكاغة شوغ دافاها الدنيا